xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia ayaa waxa uu sheegay inay xaqiiq tahay in dagaalka bariga dhexe uu san joogsan karayn in marka la eego dhamaan calaamadaha wuxuuna sheegay in dagaalka bariga dhexe uu isku bedeli doono mid aad u ballaaran wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Ryabkov ayaa sheegay in dawladda Ruushka ay aaminsan tahay hadii wadanka Mareykanka oo kale laga horbaydiyo ama laga horduwo inuu ku gadaaman yahay isla markaana ku gudban yahay ku albaaban yahay iyo dadaalada nabadda ee la qabalaha iyo shaqadii fiicnaad ee dadka kale ee daacadda ay sameeyeen ciker la halista noocaas oo kale laakiin wuxuu hadeerta sheegay in calaamad kasta muujinayso in dagaalka aadka u ballaaran ee hadeerta bariga dhexe ka soconaya uu noqon doono mid si weyn ugu fida ka geyska gis gobolka oo dhan gabi ahaanba waxaan ka hadlayno cabsida gobolka ka taagan waa mid cirka isku shareereysa isla markaana dagaal aad u weyn cirka gala runtii waa xaqiiq jirtay ayuu yiri on cidna iskeen da training ila qof indhow garada mooyaane wuxuuna yiri dadka indhargaradka oo dhan taa way ogi dhinacyada oo dhan way ku baaqayaan marka qaarkood hadalkaasi laakiin marka ay noqoto in wax la taaban karo laga qabto ma jirto ayuu yiri gabi ahaanba si dagaalka looga fogaan karo hadii aan dadka oo dhan isin stijin isagoo hadlaya ayuu wuxuu dhinaca kale sheegay inay sii jirto mar ka dambeysa dagaalkani inuu ku sii dhawaanayo ayuu yiri dhinaca qarka dawladda ruushka ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay kala hadlaysay iraan arrimo dhowra oo ku aadan dhinaca iskaashiga militariga ee labada wadan iyadoo tan imaanaysa ayaa dhinaca kale dawladda ruushka waxaysan meesha ka saarayneen in iyaduna u diyaarsan tahay dagaal aad u weyn oo kusoo jiijii dhihi kara wasiirkooda wasaaradda gaashaandhigga Andrew Belousov ayaa waxa uu kormeeray ciidamada fleetka ama qaybta waqooyi ee militariga waddankooda halkaas oo sidoo kale uu indheeyay kaabayaasha dhinaca military ee aaggaas ka jira wasiirka wasaaraddaasi oo la yiraahdo Mr. Andrew Belousov ayaa waxa uu sheegay in aagga militariga ee gobolka loo yaqaano Murmansk uu yahay kan ugu weyn ee jiidaas ilaalinaya gaar ahaan loogu talagalay in ciidamada dalalka reer galbeedka ee iyagu halkaas ka soo qoraysan kara oo ku jiraan wadamada Nordiga ee dhawaanii ugu dambeeyay oo dhan isu dhiibay dabxeerta iyo waliba dalada weyn ee loo yaqaan NATO ee halkaas joogaan ciidanka gaarka ah ee loo yaqaan the Guards Naval Infantry Brigade ayaa la sheegay in aragtida 2030 ay noqon doonto tan ugu ballaaran iyagoo la sheegay in ay fishinka halkaas ay kala yihiin uu yahay mid aad u ballaaran ay ku sameysteen kaabayaal dhifaysyo iyo sidoo kale aagag ay diyaar ku yihiin hubka noocyada kala duwan uu ku jiro nukliyeerka dawladda ruushka ayaa dhawaan dhowrtay ku celcelisay hadalla sheegaya in hubka nukliyeerka uu suuragal yahay inay u isticmaasho si ay u bajiso oo u buujiso isla markaana u kala tuurto nidaamyo kasta oo ka soo horjeeday khatar kasta soo jeejiyay tirada iyagoo ka digay hadii ay wadamada reer galbeedku ay sii wadaan isoo riixitaanka ay soo riixiyaan nidaamka sanuuniyadda inay taasi ka dhignaa doonto wax loogu yeeray markaasi in ay dagaalku u noqdoono mid laba horaan wararka waxaana dhacaan doona sidoo kale qiimaha leh wali fari kama qodna isla markaana ma dhawaa wararku iyo xoguhu uu marbarkad masaxweyn yihiin kuwaas kasta ba dhacaya dhinaca kale aan fiiriyo urur ka jira waddanka loo yaqaan ama dalkan la dhaho Ingiriiska oo ah ururada dhinaca uu ololaya xuquulaysanka ayaa waxa ay sheegeen inay haatan iyo wixii ka dambeeya ay bartilmaameedsan doonaan oo ay gabi ahaanba ay gacanta ku dhigi doonaan ay yiraahdeen dhamaan askarta ka qayb gashay dagaalka Israa'iil ay ku burburisay qasay xasuuq uu ka dhacay ee haysta dalashada UK sida uu sheegay xafiiska the Foreign Office oo la hadlay wargeyska loo yaqaan Declassified UK waxa la sheegay in ay jirto ilaa iyo 80 askari tan iyo bishii September ee sanadkii 2023kii ku noqonayay isla markaana tagay oo ku sugnaa dhulka Israa'iil markii dambe ku biiray ciidamada difaaca Israa'iil ee loo yaqaan Israel Defense Forces hadaba ururada dhinaca xuquuqda insaanka ayaa haatan waxay sheegeen in dhamaan askartaasi ay qaarkood ku soo noqdeen wadanka Israa'iil 20 ilaa 30 xubnood ayaa ku soo noqday sidaa daradeedna waxaa la sheegay in ururada qaarkood ay haddii ay go'aansadeen inay talaabo ay qaadaan ururka Mahal ayaa ka mid ah kuwa sida weyn u qaadi doona talaabooyin la yaab leh ayadoo dhinaca kale la sheegay in sidoo kale ay sheegeen ururo kale oo iyaguna raba kuwo inay ku biiriyaan dhaqaale aad u xoogan wax ka madaynta kooxahan waxaana loo qooli doonaa dambiyada dagaal halkaas ka dhacay waxaana la dalban doonaa in laga qaado suruuc qaarkood waxa la arkay iyada oo markaas ay muqaal iska soo duubeen kuwa haysta dhalashada oo jidaha culada iyagoo jooga ay ku faanayaan dagaalo ay aad iyo aad u geysanayaan iyo sidoo kale weeraro bahalima taasoo kor u sii qaaday khatarta ah ama arinta ku saabsan iyo calaamad su'aalka ku saabsan in meesha waxa ka dhacay ay tahay dollar tag aad u xun oo xitaa dadyoogii kale nolosha haystay ay aadeen dagaalkaasi si ay markaasi u soo dhibaateeyaan dadka reer Falastiin ee gubaadka aad ka xoogin loo geystay si kastaba ha noqotee sirma qabe Allah u saxana wa talee ilaahay Israa'iiliyiinta rucbiga iyo waliba cabsida aad ka xoogan ku dhacday waa mid ay dadka reer Falastiin kaliya aan ku koobnayn sidaa daradeedna waxaa la sheegay in dadka ka haajiraya Israa'iil ama ka haajiray sanadkan 2024 ay kor u dhaafeen 40,000 oo qof waxaa la sheegay
إن أفرتنا كأكون القف لبادي السنة وجود ميجي مركز لفيريو أيالي لبادي السنة كوريو علاط لبكون القف أيا كليه كشهري كهجري ودن كاسلي كادر تأفرتهم كون القف إسرائيليين كواسو الله بدل شاليال أيا إسكجوري إسرائيل قاركود مال كشيء حقنا هالكاس كل حاجة يكوك العروض يوبد كود كسو عليسي دقن كي أفكر راوبران تاسي وحيد كده جنت يلي سو كلنا إن إسرائيليين تيار كاس كتجي أي لب حصدين سواء كان لب حن عقار سيلاي تدوب بليون أو دولار أو لعنة waxaa taaksi daran in dadka ka tagay agagaasi ahaayeen dadka gaar ahaan gursi horeysay wax bartay ee aqoonta heerka sare ah Israa'iil wax ku soo kordhin jiray oo ka mid yihiin dhaqaatiirta saynis yahanada farmasiistiyasha dadka kale ee qabrada dhinaca technology-da high tech expertiga waxyaalaha yaqaana isoo kale dadka hayay wax loo yaqaano attractive works oo ahaa dad markaas aad iyo aad u soo jiida jiray shirkadaha shisheeye macnaa way soo jiida jireen waxay soo jiidanayeen dadka the foreign companies kale oo yaqaano shirkadaha shisheeye si markaas markaad rabtid inaad meel shaqo ka furatid dad ku qaba kara hadii wadanka si u leeyahay ka si fiican tahay maalgashiga waxyaalaha kor u sii qaada ayana kamid tah Israa'iil ayaa sheegay in dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha ka soo gaaray haddii ay san yareen isla markaana ay u muuqdaan koob markaad maysa si darsanaya taasoo u eeg inay xaaladu ay ku sii xun tahay ama ku sii adag tahay markay noqoto nidaamka saamiyada dhibaatooyinka aad ka waweyn ee gaaray hagaag tawsiir qiimaha leh magaalooyinka tripeelka ah ee hadirto kooxda xisbullah ay sidoo weyn u garaacday waxa kamida dhowr magaalo oo ay kamid tahay magaalada safaad ee laga qaxay magaalada kumanaan kun bay ka saartay magaalada xafara kumanaan kun ayay ka saartay sidoo kale magaalada loo yaqaan Acre ama Akka sidoo kale loogu dhawaaqo afka cibraha sida uu sheegayo xafiiska warbaahinta ee ururka xisbullah ee hadirta loo bixiyay the media relations office oo uu hadlo afyeenkooda markaasi loo yaqaan Haaji Maxamed Afif Haaji Maxamed Afif ayaa waxa uu sheegay in cadawgu u gabi ahaanba uusan nasan doonin horta doonin isla markaana qaybtooda ay ka qaadan doonaan dhibaatada wuxuu leh cabsida hal qolo ma noqon doonto wadan kurkurka iyo walaaca aadka u xoogan rajabeelka iyo sidoo kale rucbigu ma noqon doono mid aan qaybsanayn wax noqon doona mid qolo walba qorkeeda ay qaadato dadkuna wada qaybsadaan macnaheedu waxa weeye hadii dadka reer carbeed ee Lubnaan iyo dadka qasa iyagu ay cabsanayaan cabsi gelin iyo la gelgelayo dhinac walba waa laga qaxaya dhinac walbana way taabana saarinta dagaalka dhinaca nafsiga isku hayo duqaynta iyo burburinta wuxuu sheegay in kooxaha iska cabintu ay yihiin koonol adag awoodaysan wuxuu ku yeeray strategic stockpile waxa weeye goobo jaantus leh oo strategic ah ayaa kaydkoodu yaalla wuxuuna ku tilmaamay in gabi ahaanba alaabtooda iyo hubkooda iyo qaninimadoodu ay buuxdo wuxuuna sheegay in wada xiriirkoodu u yahay ku adag kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa diyaar u ah inay lumiyaan difaacan kumanaan iyo kumanaan kun oo kale ayaa dagaalka galay kuwa kale ayaa gorsi wareysay weerarka shahaadada xidhay kuwa kalena waxa ay joogan jiidaha ayuu ku nuxnuxsaday wuxuuna ku tilmaamay in dagaalku uusan ahayn hawo yaraatay mid ka soo kadhacay rabitaanka dadkiisa iyo wuxuu ugu yeeray qiyamka ay aaminsan yihiin oo ah in la iska dhiciyo nidaam kasta sanooniyada sankana laga toro nabaduna ay noqoto mid isleeg